ehelada wiil yar oo Soomaali ah oo madax biye kaga jiraan ayaa ummada Soomaaliyeed ee Islaamka ka codsaday inay ka caawiyaan xaaladda wiilkooda. Faahfaahinta warkaasi waxa noo haya wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed. Hooyo Aamina Cabdiraxmaan Maxamed waa hooyo haysata wiil yar oo madax biye uga furan yihiin isla markaana dhaqaatiirta dalka ay u sheegeen inaysan waxba kaga qaban karin dalka gudahiisa iyaduna ma awoodo inay dhaqtar dibadda u qaado. Sida awgeed waxay ummada Islaamka ka codsatay inay ka caawiyaan sida ay dhaqtar dibadda ugu heli lahayd wiilka yar isla markaasina aysan awoodin in dalka gudihiisa waxba looga qabto. Hooyo Aamina Cabdiraxmaan Maxamed oo arrimahaas ka hadlaysana waxay tiri: magacaygu waxa weeye Aamina Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan wataa ilmo yaro Maxamuud Faysal Axmed. Magacaygu waa Maxamuud Faysal Axmed, wuxuu jiraa 12 bilood xanuunkana waa hay madaxa xalay yar biyaha kaga furan. Dhaqaatiirta dalka joogta waxay dhaheen waxba kama qaban karno dalka dabadaha baa layar wax kala qabta. Waxaan jeclahay muraalaha muslimiinta inaan wax kala baryo oo wax igala qabtaa. Anuguna awood malihi aan hadeer ugu qabto wax dalka wax uga qabto, awood aan wax ugu qabto ma hayo. Ruux walba oo jecel inuu caawiyo Hooyo Aamino, fadlan ha kala xiriiro taleefoonada shaashadda uga muuqda. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.